bismillaahi raxmaaniraxiim asalaamu caleykum daawadyaal kuna soo dhawaada warara dhambaalawararka qodbadawarkeena aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqonaya milatariga somalilan oo bilaabay howlgalka loogu magacdaray soo xiridda xuduudaha eafartan iyo sideeda saacadood ee soo aadan waxaan idin soo gudbin doonaa madaafiicda meelaha ay ku gamayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka bilowday saraakiisha yiddi hore soo gaadha saaka milatariga soomaaliya iyo ciidanka jubbalandna waxay kusii qulqulayaan degmooyinka jilib iyo buu aale xilligan xaaladu waa ay xun tahay iyadoo weliba gobolkii jannada ahaa markan uu isku sharheerayo cirka oo ay ka aloosan tahay xaalad adag baarlamaanka soomaaliyana waxaa loo soo gudbiyey dalab cusub oo xilka looga xayuubinayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud rooshinkaasi cc c ayaa markaan wadda oo islamarkaana dardar gelinaysa shirka golaha wada tashiga qaranna waxaa kusoo biiray mas-uuliyiin hor leh oo dib looga soo kordhiyey muqaalka shier garee qaybtahoosan aragtidaada nogu reeb oo ku xirna wararka dhambaalka wararka aanu ku bilowna xogihii ugu dambeeyay sida ay xaqiijinayaan saraakiisha iyo talisyada ciidanka militariga somalilan ayaa waxay maanta u dhaqaaqayeen sidii ay u fulin lahaayeen howlgalka culus ee afartan iyo sideeda saacadood kaas oo sida ay xaqiijiyeen taliska ciidanka militariga somalilan loogu magacdaray howlgalka soo xiridda ee guud ahaan xuduudaha somalilan waxaana amarkaasuu ka imaanayaa taliyaha guude ciidanka militariga genaral nuux ismaaciil tani iyo sidoo kale madaxweyne muuse biixi cabdi oo ah taliyaha guud ay ciidankii qalabka sida ee somalilan isagoo weliba amarkiisa ku bixiyey in si deg dega looga taqalluso dagaalka la sacno somalilan maqaab kale ayay ku soo xidraysay xuduudaha masaxabada ayay ka bilaabaysaa gooja cadda ilaa ay ku dhaafto dhinaca magaalada tukaraeq ee gobolkaasi balse xogahaan hellay ayaa muujinaya in militarigu ay doonayaan inay ballaariyaan howlgalkooda iyagoo weliba laba weji u yeelaya oo aan bartilmaameed ka dhiganayn magaalada laascaanood bariga magaalada ayaa loo dhaqaaqaya ila laga gaaro magaalooyinka fogfog ee gobolka sool islamarkaana saaran wadada garowe iyadoo weliba la xirayo dhaqdhaqaaq degmooyin kala duwan waxaa ciidamadu ay si joogta ay u tagayaan tukaraq ilaa sidoo kale gambare ilaa degaano kale oo hoos taga dhinaca kalena ilaahar wanaag ayay doonayaan inay isku fidiyaan iyagoo weliba sheegay inay usii dhaqaajinayaan deegaano kale oo ka tirsan aaga galbeedka magaalada lasacanood ee gobolka sool ilaa ay ka sii gaaraan koonfurta fog ee magaalada cafdheereysigan labada ciidan ee fadhiyada kuleh galbeedka iyo bariga ayaa la aamiinsan yahay inuu yahay mid horseedaya howlgalka afartan iyo siddeedda saacadood ee loogu magacdaray soo xurida xuduudaha somalilan inuu yahay islamarkaana ay bilaabayaan jenaraallo sarsare oo si gaaro loogu xilsaaray islamarkaana kaga yimid xarunta madaxtooyada iyo magaalada hargeysa sida aynoo xaqiijinayaan wararkaaannu helaynn dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa waxay si toosaay uga bilowdeen deegaano ka tirsan gobolka sool waxaana wararkaanu helnay ay xaqiijiyeen in milatariga somalilan ay isku ballaarin doonaan aga kala duwan oo ay ka mid yihiin in magaalada laga soo weeraro dhinaca bariga fog ilaa laga gaaro deegaannooxiga koonfur bari iyosidoo kale n laga soo weeraro deegaano katirsan koonfur galbeed halkaasoo ay doonayaan milatariga somalilan inay kaga gudbaan jahooyinka xiligan ahayaan iyo goobaha ku aadan madaafiic ayay meelaha qaarkood ku ganayaan iyagoo weliba bartilmaameedya ka dhiganaya qeybo ka tirsan goobaha ay u arkaan inayyihiin difaacyada ka horeeya si loo sahmiyo in askariy ciidan ay joogaan iyo sidoo kalena agaggaasi ay yihiin kuwa cilaah oo aynan ku jirin ciidamo kasoo horjeeda milatariga somalilan iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey xogtaadna aanu helnay ay muujinayaan in taliska milatariga lagu amray inay si deg dega ay u bilaabaan afartan iyo sideeda saacadood ee soo aadan howlgalka aqaaska waxaa ka qeyb qaadanaya cutubyada ciidanka sida gaarka u tababaran ee loogu magacdaray la dagaalanka argagixisada waxaa jooga dhammaan wiix ciidan militari aha ha ahaado ciidanka infintriga ama haahaado ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumandoska iyo sidoo kale guutada madaafiicda qooyaduna si gaara isku diyaarinaysa waxaana isi soo taraya saanadda ciidan ee ka imaanaysa meelo kala duwan oo ka baxsan soomaaliya iyadoo weliba la xaqiijinayo in militariga somalilan ay markaani kordhinayaan duqeymaha ay ka geystaan magaalada lasacanood ay ku kordhin doonaan in ugu yaraan afar hoobiye iyo sidoo kale labo ka mida gantaallada culus in lagu weeraro kuwaasoo si joogta uo bixinaya rasaasta yisaanada culus ee ku socota shacabka magaaladaasi arintan ayaa kusoo aaday kadib markii filla soomaaliya ay xaqiijisay inay kasoo horjeedo dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka socda gobolka iyo sidoo kale inay doonayso in wada hadal iyo xabad joojin lagu dhammeeyo wixii kala tabashaa oo ka dhexeeya labada dhinac ee dagaalamaysa balse dhinaca kale gira jaamac garad cali iyo sidoo kale guddiga u hogaaminayo ayaa baarlamaanka federaalk ka dalbaday inay si deg dega u gudbiyaan mowshin xilka looga xayuubinayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana arinta ay u muuqata inay xargaha goosatay islamarkaana c c ayu aragtay in dowladda federaalku ay dhabarjibin ku tahay waana midda militariga somalilan ku riixeysa inay usii roqaansadaan deegaano horleh iyo sidoo kale inay xabadda iskaga wadaan magaalada lasacanood ee gobolka sool dhinaca kale hadii aanu fiirinana shirka golaha سياسيين تا يسيدو كلاه مدحوين حسن شيخ محمود ايا كفر ماي مقالادا مقدشو وحا سجريس في عند الروين او كوادن قد شركة لو قهضي وحا سياسيين محافظة ايا سيدو كلاه معارضة وحنا موقعنا ايا ان شركة او يهي شركة قدسان شركة هورا اسلام مركانا اي سيدو سا او ابار ايا ان اراكتيدو دا كالدوان او كاترسان دين كسو هرجي دا شركة ايا حبناها كسو كردية قدال كسو قلية شركة اي محمد حسين روبل علي محمد قيدي ورئيس الوزاري هراء ورفض محمد شيخ عثمان جواري قدامي هراء قلاء شعبك قدمي هراء شعبك محمد مرسل الشيخ عبد الرحمن وحنا حلقان أم وقضاء شركو يهمد هراء سيدقاقين ما داما لغا رئيس الوزاري يلا بقدمي بارلمانا يكسو بيران ajendaha ayaan ahaa mid ay diradda ku saarayaan arinta guud ee xaaladda dalka u ku jiro madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dalbanaya in siyaasaddu ay tahay mid shakhsiyadda iyo sidoo kale ku xiran qofka hogaaminaya balse arrimaha dalka quseeye ay yihiin kuwo aan la siyaasadeyn karin shaksi gaarana aan lagu riixi karin sida talooyinka amniga talooyinka dhaqaalaha aloyinka horumarinta deegaanka xoreynta waddanka iyo sidoo kale dhisidda habraacyada ammaanka kuwaasoo u baahan tala guud oo bulsho balse aanu ku koobnayn siyaasiga iyo mas-uulka xilka haya waxaana xogtaanu helnay ay muujinaysaa in shirka ay gadaal kasoo gaarayaan oo ay kasoo qeyb galayaan madaxweynihii hore ee koonfur galbeed soomaaliya shariif xasan sheikh aade iyo sidoo kale cabdikariin xuseen guulee iyo weliba amedabdi axmed ducaale gelle xaaf kuwaas oo ah madaxdii hore ee maamul goboleedyada qaarkood waxaana xogaa anu helayna ay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta qaarkood ay doonayaan in la baabi-iyo qorshaha muddo karorsiga iyo sidoo kale inay qaarkood ay kasoo horjeedaan in isbedel lagu sameeyo kalfafka dastuurka iyadoo weliba ay si gaara u beegsanayaan heshiiskii toddobiyo labaatankii mey ay magaalada muqdisho ku gaareen hoggaanka wada tashiga iyo sidoo kale

heer federaal ee kale ah hayadaha sharci dejinta ee fulinta sida baarlamaanka iyo xukuumadda oo dhammaantood ay ka qaybgalayaasha qaarkood ay dood ka qabaan in baarlamaanku u muuqdo mid ku dhex milmay xukuumadda islamarkaana u baahan in la sameeyo tafsiirin sharci ah oo luuqadeed iyo sidoo kale mid awoodeed oo fulin ah oo istarag jir ahaan labada hayadood ay kala madax bannaanaadaan dhinaca kalena madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa doonaya inuu shirka ku dhex tuuro jiitan dheer kadib arinta muddo kororsiga uu doonayo in looga dhex baxo danka kale haddii aannu egnana s c ayaa waxa ay hoggaanka u haysaan mooshin ka dhannaa madaxweyne xasan sheekh maxamud mooshinkana kayladhaantiisa waxay ka soo yeeshay garaad jaamac garaad cali oo ka dalbaday xildhibaanada inay shaqada ka ceyriyaan islamarkaana ay hur istaagaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud maadaama uu muuqdo inuu ku guul daraystay jihooyinka iyo sidoo kale jihaynta siyaasadda iyo weliba sidoo kale arimaha gobolada cc oouu doonayo inay hoos joogaan somalilan waxaana xogtaa he ay tilmaamaya in xildhibaano katirsan golaha wakiilada ama golaha shacabka ay bilaawayaan arintaasi iyagoo weliba qaatay aragtida garaadka waana xildibaano kasoo jeeday cc kuwaasoo kuwrkacsanayo xildhibaano kale oo mucaarada isla markaana kasoo jeeda gobolada kala duwan ee dalka waxaana xoga helay tilmaamayan ay jiraen shaksiyaad si gaara doonaya inay muoshinkaasi hoggaanka ugu qabtaan sida xildhibaano kasoo kala jeeda degeno kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyaguna mid walba u sulduubayo inuu kamid noqdo aragtidan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wadda iyadoo weliba xildhibaanadu ay sheegeen inay xilka ka xayuubinayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxayna diyaarinayaan muoshinka balse waxaa horumaraya raisal wasaare xamse cabdi bare kaas oo ay doonayaan in ay xildhibaano kooxihii ay daqadda kala baxaan si uu u seego guud ahaanba hogaaminta dowladda iyo awoodda xilligan uu leeyahay muqaalka shier gare qeybta hoosan aragtida ogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka nabadgelyo